Panna deh layo markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay dade Dawladiyo chubala kalay dade Wanna deh layo markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay dade Dawladiyo Shamiga kalay dade Wanna deh layo markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay dade Wanna deh layo markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay dade Dawladiyo chubala kalay dade Wanna deh layo markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay dade Dawladiyo shamiga kalay dade Wanna deh layo markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay dade Dawladiyo chubala kalay dade magalada gaariso dadkii arusii aan caadeen isugu soo banaan baxeen doorashadii soo idlaateen magalada gaariso ayaa saad u wada jeedaan ba dad aan caadi ahayn ayaa isugu soo baxay dabaaldegayso doorashadii soo idlaatay ee maanta uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam waana markiisii saddexaad ee doorashada wa magaalada Gaarisho oo dadkeedu si aan caadi ahayn isugu soo banaan baxeen doorashadii soo idlaatay uu ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam waana markiisii saddexaad uu ku guuleysanayo Axmed Maxamed Islaam magaalada markaysan waa magaalada Gaarisho oo aad isleedahay ba maanta magaalada ammaan ahayn Gaaris ay tahay Kismaayo maaha ee waa gaar doortayo markalaan dalkii ya ilka ku doorane Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aghyari wa barnaamij gaar oo lagu talagalay inaan ugu tusno magaalada Gaariso oo dadkeedu soo caadeen ugu soo banaan baxeen doorashadii soo idlaatay uuna ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam markiisii saddexaad oo xiriir hadaba magaalada ayaa waa magaalada Gaariso dadkuna waxay u dabaaldegayaan maanta Axmed Maxamed Islaam suxuurtoodu dadka lama soo koobi karo kulli waxaan wareysan doonaa dhalintaasi magaalada Gaariso markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay dade Dawladiyo chubala kalay dade Wanna deh layo markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay dade Dawladiyo shamiga kalay dade Wanna deh layo markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay dade Dawladiyo Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh barnaamij gaar ah oo ugu talagalnay dabaldegga magaalada Gaarisa ka socdo oo si aan caadi ahayn dadka isku soo banaan baxayn ayna ku taageeray Axmed Maxamed Islaam taageerayaasha markaysan maaha taageerayaasha magaalada Kismaayo ee waa magaaladii Gaarisa ayay wataan farxadda shucuurtooda maanta lagama soo koobi karo kulli waa wareysan doonaa ay ka wareysan doonaa shucuurtooda heerka ay maanta gaarsiisan tahay Wanna deh layo markala handal kiya hil kapudo raneh kalay dade Ahmeda adoho kalay